مسؤولينتا وسارة تحرير كقلياشا ياريماها دستور كيه سمالي لان ايا وحاي ماان تا توبروسو حرده شاقالها ياسكو دوياشا قبلا دا وسارة داسي توبر كاسي او سعودي مدلبا بلودا ايا وحا لغو برن ايا اريماها دستور كا كسا هبسان وحانا كسو قيب غلي وزير كا وسارة تحرير كقلياشا يا اريماها دستور كا حراليها قود اقران كا يا قدوميا حقوق الانسان كا وحانا وغو هرين مناسبة داسي كهالي اقاسيماها قود اي وسارة تحرير كقلياشا يا اريماها دستور كا محمد دبيه تبركاس ku saabsanaa dastuurka qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland oo socday muddo ilaa 2 bilood iyo runtii xogaaya kiiba waxa weeye maanta aanu doolinaynaa inaan halkan ku soo gabagabeyno dadkii hawsha ka qayb qaateena u mahadnaqno waxa iyaguna halkaasi dhankooga ka hadlay xeerariyaha guud ee qaranka xilibana ka tirsan golaha guurtida iyo mas'uuliyiin kale runtu way fiican tahay in dadka la baro dastuurka waayo ma wada yaqaanaan dadku gaar ahaan waliba wasaaradaha wasaaradda xiriirka golayaashan laga bilaabanaa aad bay fiican tahay in shaqaalaha dawladda la baro waa muhiim runtii talaabada isbeddelka weynaad muujiseen ee wasiirku wuu ku yahay aad baan celinayna waana aaminsanahay wasaaraddu inay tahay laf dhabar ugu dambeyn waxa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xaaji aadan ummad waliba waxay leedahay xeerar iyo axdi ay ku shaqeyso oo ay maxaa dhahay ee ku kala socoto oo u kala jideeya waajibaadka ay kala leedahay kaasina waxa weeyaan dastuurka waxaan u maleynayaa qalad kasta oo dhaca bulsho qalad laga ma waayo iyo qabyo labadaba waxa qabyo qaran qabyadiisu yar tahay oo qaladkiisu yar yahay inuu ku heli karaa markaynu dastuurkeena aynu baranno oo dabadna aynu ku dhaqanno wuxuu noqonayaa dabar ummada markaa waxa weeye u horseeda inay garato waajibka ay leedahay oo qof waliba uu maro wadada uu leeyahay gabagabadii waxa halkaasii abaalmarinay iyo shahaadooyin isugu jira lagu gudoonsiiyay shaqaalihii iyo suugduwaashii gobolada ee wasaaradaasi ee muddada wax baranayay Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.